24 bisha March maanta oo kale adduunka waxaa u astaysan xuska maalinta qaxada adduunka. Hoteelka Mansour ee magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay xus ku saabsan maalinta qaxada adduunka, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo horumarinta Somaliland Dr. Hassan, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye, mas-uuliyiinta wasaaraddaasi howlwadeenada iyo marti sharaf kale. Munaasabadana waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin badan oo ku dheeraaday sida loola tacaalo daaweynta TB-ga iyo isbitaalka TB-ga caasimadda Hargeysa iyo dalkuba halka ay haatan marayaan tirakoobka guud, waxaana mas-uuliyiinta hadaladoodii ka mid ahaa. Ee ka soo qayb galay xuska maalinta qaaxada adduunka oo uu soo qabanqaabiyey mashruuca xakamaynta cudurka qaaxada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, anigoo ku hadlaya magaca waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka oo uu hoos yimaado mashruuca xakamaynta qaaxada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliya. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa dhammaan dadkii soo ajiibay ka soo qaybgalka xuska maalinta qaaxada adduunka. Haddii aan u dhaadhaco xanuunka la dhaho tuberculosis, waxaa la sheegay 2018 bishii 23-kii September ay isku yimaadeen head of states ee dunida madaxweyneyaasha ka ah in lagu sii dhawaanayo xilligii la xakameyn lahaa qaaxada iyo kahortag oo u dhow globally in la dhammaystiro 2030, taasoo ah in laga dhigo dunida aynu ku noolnahay 3. marka waxaan horeynayaa xanuunka qaaxadu waa maxay. Xanuunka qaaxadu waxa weeye tuberculosis. Tuberculosisku waxay hoosgaraysaa ama ku dhacdaa dunidaynu ku nahan waa 2 billion 10 million ayay ku dhacdaa. 1.5 1.6 waxay ku keentay dhimasho sanadka 2018. Dunidaynu ku noolnahay ee dunida saddexaad waxaa ka mid a quarterly ama 2 billion populationka dunida ku nool quarterly waxay ku tahay latent, iyadoo uga qabsoon tahay aakhirkana waxay keentaa inay dadkaasu yeeshaan TB-ga ku dhacdo oo ay dhifalo garayaan ama ay ku dhacdo TB-da. Cudurka qaaxadu saalay noo sheegay kubara badan in waa cudur dilaaya. Marka cudurku mar hadduu dilaal yahay, waxaa lagu qiyaasaa cudurka intee ileg ayuu cudurkaasi dilayay. Marka waxaanu arkaynay 1.5 oo maaragtay milyan oo qof inuu maaragtay dilayo. Beliyihii hore haddii la eego sanadihii hore waxaa lahayd 2 milyan, marmar 3 milyan, marmar 4 milyan dilayay. Marka cudurka qaaxadu waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay oo kale oo maaragtay ugu adag yahay waxa weeyaan in muddo dheer la daweeyo. Anagu markaan joognaan bilownay waxa la daweyn jiray 12 bilood ee la daweeyay. Markii dambe waxay isku soo rogtay in la daweeyo 9 bilood. Dawada ayay isbedelaysay oo casri noqonaysa. Imika waxaa la daweeyaa 6 bilood, waxaa laga sii rajeynayaa inuu ka sii yaraado. Xanuunka qaaxada run ahaantii waa xanuun weyn oo marka la eego ah xanuunada ugu dhibta badan dhinaca ummaddeenna, innagana waxa uu ku jiraa xanuunada prevalence-kooda iyo incidence-koodu ay ugu badan yihiin markaynu ka hadlayno dhinaca Soomaalilan. Xaqiiqada marka la eego waxa uu ku jiraa xanuunkani dadka wasiiba iyo dadka wadilaba, kuwa ugu khatarta badan ee aynu iminka la dagaalanno. 23 xarumood ayaa waddanka oo dhan ka shaqeeya, 7 cusbitaal oo dhinaca qaaxada ayaa ka shaqeeya. Waxaa intaa dheer cusbitaalka multidrug resistantka ama MDR-ka oo isaguna ah qayb cusbitaalka Hargeysa ka mid ah, iyo culture lab-kii oo sida laynoo sheegay aynu kaga maarmi doono xaakadii loo diri jiray dibadda ee lagu soo ogaan jiray nooca ay tahay MDR-kaasi inay la qabsatay dawada iyo inaanay la qabsan, iyo haddii ay la qabsatay dawooyinka ay la qabsatayba, in halkan laynoogu samayn doono oo maanta wasiirku xadhig ay nooga jari doono sida halkaa ku eg.
wasiirka caafimaadka Soomaaliland ayaa sheegay in dawooyinka TB-da aan lagu iibin karin farmasiyada dalka ka furan ee gaarka loo leeyahay. Waxa kale oo wasiirku uu si rasmi ah xadhigga uga jaray laabka lagu baaro TB-da oo aan hore u dalku u lahayn. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: waxaan doonayaa inaan ku noqdo daaweyntii iyo dhagash haddii aan ka hortag waa muhiim. Daaweyntana waa ka hortaga qayb ka mid ah. Waxa weeye dadkii markay daweyno haddii qofkii dhabay amar ah islahaa calaamadihiisi wax qabtaa aan markiiba tegin goob caafimaad muusin fidinay. Marka wacyigelinta waxa ugu horeysa hala tago waa caafimaadka saddexii raanta goobada caafimaadka ku leenahay hala tago talabaa qofkii laga shakiyo hala keeno. Waxaa kaloo muhiima daaweyntaas waa muhiim. Xarumaha dowladdu leedahay ee lagu daweeyay TB-da mooyaane lama ogola. Waanu mamnuunay wasaaradda caafimaadka waxay mamnuucday in daweynta TB-da suuqa lagu iibiyo. Inaan farmistiyada farmistiyadada laga helay daweynta TB-da sarkaal ka tirsan mashruuca xakamaynta qaaxada qaranka Master Maxamed Jaama Xasan ayaa sheegay in mishiinno casri ah ay u qaybiyeen isbitaalada dalka, kuwaasi kala ah mini x-ray digital machine, chain expert machine iyo generator-ka layrka. Maxamed Xuseen, Jaama Star TV, Hargeysa.